saaxiibayaal ku soo dhawaada barnaamijka xuraanska wararka soomaalida ee warbaahinta City oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Raage Xasan Cumar ah. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo ka hadashay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka baxay waddanka Ukraine, madaxweynaha Puntland oo xil cusub u magacaabay taliyihii xilka qaadista uu ka soo horjeestay ee BSF, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka xuraansa wararka soomaalida ee warbaahinta City u diyaar garoobay isagii oo intaa ka faahfaahsan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya. Hagaag iskusoonada wanaagsan saaxiibyaal. Sida qodobada horraca aad ku maqlayseen, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka qaaxay dalka Ukraine, sida warkani uu ku sii anbaqaaday Cumar Guule. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka xasaradda ay ka taagan tahay Ukraine. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Germany, Belgium iyo Serbia waxa ay sameeyeen baaritaan isgaarsiineed oo waxtar u leh muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo qaxay Ukraine ee ku sugan dalalka Poland, Romania iyo Serbia. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Beljimka ayaa sidoo kale xafiis adeeg qunsuliyadeed oo ku meel gaar ah ka sameysay suhdinta xiriirisa waddamada Poland iyo Ukraine ee loo yaqaano xarunta qaabilaadda Halikichowska ee magaalada Warsaw. 40 muwaadin oo Soomaali ah ayaa si nabadgelyo ah ku gaaray dalka Romania, waxa ay 4 kale gaareen dalka Germany, sidoo kalena 7 kale ayaa waxa ay gaari doonaan dalka Poland marka la hubiyo dokumentiyada xaqiijinaya dhalashadooda. Waxaa intaa dheer in safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Belgium ay u fududeysay 24 muwaadin inay ku helaan dokumentiyada dhalashada muddo 24 saac gudahood. Dowladahaasi maalgelinta sameynaya waxa ay soo dhaweyn doonaan ardayda Soomaaliyeed ee gaaraysa dalalka Romania, Hungary iyo Serbia ee doonaya inay sii wataan waxbarashadooda Soomaaliya. Waxay ardayda u fidin doontaa adeegyo qunsuliyadeed, halka dalalka martigelinaya ay bixin doonaan taageerada kale ee la doonayo, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana safaaradaha ku yaalla magaalooyinkaasi kala duwan ee waddamada Germany, Belgium iyo Serbia. Cumar Guxurbaahinta City. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii xilka qaadista ka soo horjeestay ee BSF, sida warkani uu ku sii anbaqaadayo Sakariye Cismaan Cabdi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xil cusub u magacaabay taliyihii ciidamada BSF ee xilka laga qaaday Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi Diyaano. War ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri kadib markii uu qiimeeyey xaaladda amniga iyo dhanka dhaqaalaha ee magaalada Boosaaso, kadib markii uu la tashay la sameeyey madaxweyne ku xigeenka Puntland, kadib markii uu la tashay la sameeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, isimada madaxweynihii hore waxgaradka iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland, kadib markii uu tixgeliyey dadaaladii kala duwanaa ee muddada ka socday magaalada Boosaaso ee ku wajahnaa xal u helista shaqaaqadii ka dhacday magaalada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR (4/2020), wuxuuna xeeriyey: 1. Waxaa sareeyey guute Maxamed Amiin Cabdullaahi Xaaji Qeyre loo magacaabay agaasimaha ciidamada gaarka ah ee sirdoolka Puntland. 2. Waxaa sareeyey guute Maxamuud Cusmaan Cabdullaahi loo magacaabay agaasimaha ciidanka kumaandooska amniga Puntland. Sida waafaqsan xeerka iyo shuruucda dalka u degsan, dib ayaa laga soo saarayaa xeer nidaaminaya qeexiya kala xadaynta waajibaadka guud ee ciidamada kala duwan ee Puntland. Xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu madaxweynaha saxiixa
وانا او صحيحي ايا لغو يري واركان محمود عثمان ديانو ايا هدقال اذا كلاهور يميد عيد مدى داعة دا او احمد احتو ايدا بودلان كدب ماركي وكهور يميد حلقة قادس لغو سميي ذكري عثمان عبد الزكي صمالي وربان ستي اذا مكتر سن كوا حوغة دالكا ايا هولغالك سميي ديگان وكتر سن قبالكا قدو سيدا واركاني وينوغسو ديري محمد ورير قبالكا سي قدو ciidamada xagga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa sameeyay howlgal kala duwan oo lagu xaqiijinayo amniga deganaya tuulooyin hoostaga degmooyinka daawo howlgalka ciidamada ayaa waxa hoggaaminayay banduraha guutada 10aad qaybta 43aad gaashan la sare Cabdi Xuseen Qarax dariyaha sirdoonka gobolka Gedo gaashan leh Abdulqaadir Xuseen Ibraahim dariyaha ururka labaad gorgor dhame Yusuf Nuur Cali dariyaha nabadsugida degmada Toolo dariyaha Ibrahim Xuluud Xuseen iyo gudoomiyaha degmada Toolo Maxamed Xuseen Cabdi howlgalkan oo lagu xaqiijinayay nabadgelyada iyo amniga deganadaasi ayaa waxaa laga sameeyay deganada sida Canaqbo Toosile Babaa Bohol iyo Gedweyne ciidamada xagga dalka ayaa maalmihii la soo dhaafay waxay wadeen howlgal kala duwan oo ay ku xaqiijinayeen amniga deegaan badan saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada ay feejignaadaan ayna xaqiijiyeen amniga goob kasta oo ay joogaan dhammaan deegaanada maanta howlgalka laga sameeyay ayaa waxay saraakiisha ay kula kulmeen bulshada ku noolayd iyagoo ugu baaqay in ciidamada xagga dalka ay la shaqeeyaan si loo sugo ammaanka deganada ay ku nool yihiin howlgalkan ayaa waxa ku soo aadayaa xilli gobolka Gedo lagu wado inay ka dhacdo doorashada kuraasta baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Wardheer Maxamed warbaahinta City gobolka Gedo madaxweyne guxeenka Jubaland ayaa sheegay in aqawada ay ka jiraano deegaan doorashada labaad ee Jubaland sida warkani uu ku sii anbaqaadayo Sakariye Ismaan Cabdi xilli guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubaland ee Garbahaare ee gaarin magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaateen labada gole ee dowlad goboleedkaasi kulanka oo ka dhacay magaalada Kismaayo isla markaana uu gudoominayay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland ayaa waxa loogu hadlay xaaladda gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Garbahaare madaxweyne ku xigeenka Jubaland Maxamuud Siyaad Aadan ayaa sheegay in xildhibaanada iyo golaha wasiirada ka soo jeeda gobolka Gedo ay kulamo ku qaateen Kismaayo ayna ka soo saareen xog kala duwan oo tilmaamaya caqabadaha ku gadaaman in doorasho lagu qabto Garbahaare waxana uu sheegay in guddiga qiimeynta ay la wadaagi doonaan wax weyn baa idinkaga baxayo dadkan oo dadka yihiin soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad annaga maanta arintaa u socotaan runtii waa arrin dhacday laga fiiriyo dhib yar oo gar ah la galo haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyana waa tan soo jiitantay laba sano ku dhawaad haddana way sii dheeraanaysaa golayaashan arrintan waa ka tashannay waxaanu diyaarinay deegaan doorashada labaad ee Jubaland oo magaalada iyadii ah oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay markaan dhibaatada sheegnay waxaan raacinay sida aan xalka u aragno marka dukumeentigan siin doono oo akhrin doono kadibna idinku wareejin doono waa caqabadihii waa magaalada iyadii intiyada badan aan ku dhalanay ka talinno noola doortay inaan doorashada ka bilowno maxay inaga hortaagan waa cadaynay saan xalku aragnana waa sheegnay markii deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo marka state-ka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo waxba idinka soo bixi doonaa waa ka gudoomiyihii Garbahaare duq magaalada hadda shir wuxuu ka yimid Kigali dhalinyarada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa kulamo la qaatay taliska booliiska
gobol kaasi bari sida warkani uu ku sii ambaqaadayo Abshir Cabdi. Dhalinyarada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari gaar ahaan baada sportiska ayaa kulan looga hadlayay amaanka deegaanada gobolka iyo magaalada la qaatay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Bari. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diirada lagu saaray sidii wax badan looga qaban lahaa xaaladaha kala duwan ee magaalada Boosaaso oo ay ugu horeyso wada shaqaynta booliska iyo dhalinyarada magaalada, maadaama halkaasi ay ka dhaceyso doorashooyinka kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in la shaqaynayaan ciidamada ammaanka, qaybna ay ka noqon doonaan ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaan si gaar u mahadcelinayaa taliyaha qaybta booliska runtii, iyadoo maanta maana jimcaha ay tahay, maana shaqaysan ahayn, inuu gurigiisa ugu martiqaado si arrintaas runtii looga wacyigeliyo dhalinyarada ciyaaraysa iyo kuwa daawanaya shacabkaba. Arrintaas looga wacyigeliyo in amniga laga wada shaqeeyo, guud ahaan amniga ciyaarta iyo guud ahaan amniga magaalada Boosaaso. Runtii xaalad doorasho iyo xaalad ciyaareed ba ku jirta. Marka runtii inahaas uu kulankan daaran yahay, runtii farxad baan noo tahay intii koobku socday, in markii horeysay runtii si guud laisugu yimaado si looga wada hadlo wixii si wax u qabsoomi lahaayeen. Marka waadi mar labaad baan u mahadcelinaa taliyaha qaybta runtii, waan ku celinayaa oo maalin jimca iyadoo ay tahay weliba xaafisyada dowladda xiran yihiin in gurigiisa runtii arrintaas ay ku dhacdo. Taasi waxay caddeynaysaa in ay ka go'an tahay amniga magaalada guud ahaan iyo amniga la shaqaynta dhalinyaradaba. Anoo ku hadlaya afka dhalinyarada gobolkan, waxaan caddeynaynaa inaanu kala shaqayn doono amniga dhinac walba uu yahay haddii la haydmo aan ciyaaraha keliyaysa ku koobnaan. Abshir Cabdi, Abshir Aysi, warbaahinta City. Guud ahaan saaxiibyaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xuraanta iyo Wararka Soomaalida oo idinkaga imaaday xarunta dhexe ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Anigoo raaga ayaa idinla socodsiinayay Sakariye Cismaan Cabdi, dhanka kaamirada ayuu naga qaabeynayay Cumar Guux ayaa soo saaray farsameynayeyna. Kulankan kulankiisa xigeenkan kulmayno nabadgelyo.